Aabbahay weligii maan aragani hooyadiin baa ii sheekaysay qadadii hooyadii unbaa iga karisa weelkii anigaa meedha gurigii aniga hagaajiyay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. idin lahaantiinba waxaan idinku soo dhaweynaynaa xogsahan. maanta waxaa marti noo ah gabar lagu magacaabo Nadar. Marka hore ku soo dhawo xogsahan adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogto. raaga walaal aad u mahadsan tahay adiga iyo bahda xogsahan ba aad baa idin salaamaya waana idinkaga mahadcelinayaa waraysigan magacaygu waa Nadar Garaase walaal. Waxaan rabnaa inaan ka wareysano arrin ku saabsan Ikraan Jamaal oo aad kafaala qaad waxbarasho u sameysay kadib markii muuqaalkeeda uu baahiyay TV-ga caalamiga iyo Home Cable. haddaad noo ogolaato. soo dhawo walaal waan siinaya insha Allah. Okay, marka hore Nadar waa qof ceenkay ah. Nadar waxa weeye Nadar Garaase oo kamid ah bahda warbaahinta Puntland kula nool magaalada Garowe caasimadda dawladda Puntland gabar dhalinyaro ah oo ku shaqeysa xirfadda warbaahinta. Nadar waa kaaga mahadcelinaynaa aqbalaadaada iyo soo dhaweyntaada quruxda badan leh. waxaan rabaa marka inaan su'aal si toos ah adiga ku taabanaysa aan ku weydiiyo oo ah maxaa kugu dhaliyay ayadoo ay jiraano dadka fursado iyo dhaqaale badan qaarkood ay bileeyeen shirkado ganacsi oo aad u waaweyn oo xataa familka ay ka dhalatay gabadhaas nolol aad u fiican u sameyn kara. marka maxaa ka soo hormariyay dadkaas ayaa la isdhihi karaa Nadar dareen noocee ahna ay kugu yeelatay inaad dusha saarato aad walaal raago horta markaad doonaysid inaad kiis ka jawaabto uma baahnid inaad fiirisid dadka hareerahaaga jooga ee hantida iyo lacagta haysta kagoonaanshuhu waa adiga iyo qofnimadaada. Ikraan arinteeda aniga uma ana fiirin inay jiraan dad iga fursada badan kaliya waxaan u fiiriyay inaan Ikraan aan caawin karo u noqon karo walaal adduun oo garab istaaga taas kaliya baa ii muuqatay. midda kale waxaan isku tuhmay inaan qaadi karo mas'uuliyadda Ikraan, waxaan isku tuhmay inaan noqon karo walaal garab istaaga, waxaan isku tuhmay inaan ahaan karo qof sida iyadu ay rabto wax ugu qaban kara. marka qofka bini'aadanka ah oo islaamka ah hadduu Ilaahay tala saarto waxa uu qabanayana Ilaahay darti uu qabanayo uma baahna inuu fiiriyo waxa hareerihiisa jooga. That's why aan Ikraan aniga aan magaranaysa aan u kafaala qaaday inaan Ikraan aan u noqdo walaal waxbarashadeeda duudka u rida. sababaha kale ee igu dhaliyay haddaan ku sii faahfaahiyo Ikraan muuqeeda iyo hadalkeeda iyo fariidnimadeeda iyo sida ay u hadlayso warbaahinta dareenkeeda dhabta ah ay ula wadaagayso baa waxaan isiri haddii aad Ikraan walaal u noqoto oo aad magaranaysaa aad garab istaagto waxay kasoo dhalaali doontaa garab istaaga aad garab istaagtay bay kasoo dhalaali doontaa. sidaas darteed ayaan Ikraan u garab istaagay. midda kale walaal raagow way jiraan dad badan oo hanti haysta, way jiraan dad ciyaalkooda shantaba xataa kafaala qaadi kara, laakiin walaal waxaa jirta ogaanshihii ama dareenkii baan Soomaaliyeedna aan ku jirinin. waa la arkayaa waxa waa la dhaafayaa, waa la arkayaa waa la dhaafayaa, waa la arkayaa waa la dhaafayaa. Ikraan marka waxa weeyaan uu runtii garan karo wallaahi aad baa dareenkaygu isu bedelay. anoo xaaladaydu si kala ay tahay baan Ikraan familkeeda la xiriiray waana aan ku guuleystay Ikraan inaan damaanad qaado waxbarashadeeda inta aniga naftu igu jirto oo aan noolahay. haddii Ilaahay idmo Ikraan walaal la jira baan u noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. ma garatay aad iyo aad marka hadda ma jiraan marka dad gabadhu waxay sheegtay in ilmo kale walaalahooda ay biisho oo ayada iyo walaalkeedna ay isdhaafsadaan shaqada ayadana ay hooyadeed garab u tahay. haddii Ikraan iskuul loo helay reerkii kale wax kale oo muslimiin kale ama dad Soomaali intaad ka warhayso oo ayagana kari kara oo ama aad tahay ama kula soo xiriiri ma jiraan walaal aad iyo aad Ikraan dad badan oo Soomaaliyeed oo dadka dunida kala jooga ayaa muuqeeda daawaday. dadka Soomaaliyeed waa dad aad u naxariis badan, waa dad gob ah, waa dad haddii warbaahintu ay u soo gudbiso sheekada Ikraan oo kale ka jawaabi kara. Ikraan iyo kuwo kale oo badan bay dadka Soomaaliyeed kiiskooda ka jawaabi karaan, laakiin dhibaatada kaliya oo jirta waxa weeyaan
kiiskii ay warbaahintu aysan sida saxda ah aysan u soo gudbinaynin marka dad badan oo Soomaaliyeed oo muxsiniin ayaa kiiska Ikraan reerkooda galay ilaa xalay ilaa maantayna garab taagan doonaya inay caawiyaan doonaya inay nolosha ma garanaysaa sida ayagu ay rabaan ay u garab istaagaan marka ciyaalkii kale inanka kale walaalkeeda inan garow jooga khayr Allah siiye ba asna damaanad qaaday oo isku xiray reerkoodii oo yiri waan anaga wiilkaasaan qaadanaya ciyaalka inta kale waba aad u yar yihiin laakiin dad Soomaaliyeed oo daafaha dunida jooga ayaa Ikraan reerkooda u kacay oo garab istaagay ma garat ma sha Allah waa gart marka ay rinta kaliya ee meesha raagu taal waxa weeyaan warbaahinta Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee cid kasta ah ee aqoonta u leh inay ma garanaysaa soo tabiyaan sheekooyinka la xiriira arrimaha bulshada waxa laga doonayaa wariyaasha Soomaaliyeed inay mikrofoonada ay loo saarayaan dadka siyaasiyiinta ah dadka aan u baahnayn ay dhigaan dadka birmageydada ah dadka doonaya in lala hadlo dadka sheekadooda rabo in noloshooda wax looga bedelo fadlan dhalinyarada Soomaaliyeed ee wariyaasha ah iyo dadka kale muxsiniinta ah iyo cid kasta oo mikrofoon u furan yahay oo public figure oo doonaysa inay ummad la hadasho waxaan u sheegayaa inay mikrofoonka inta ugu furan yahay ee caafimaadka Ilaahay siiyay ay haystaan inay mikrofoonka iyo waqtiga ay uga faa'iideeyaan dhalinyarada da'da yar ee Soomaaliyeed ee dihalka iyo dhibaatada iyo ma garanaysaa problemska dawlad la'aantu ku dhacay ee waayay wax caawiyo garab istaaga inay garab iyo gaashaan u noqdaan inay sheekooyinkooda ayagu haddaysan xataa tabar u haynin inay sheekooyinkooda bal still ummadda Soomaaliyeed la wadaagaan dad Soomaaliyeed oo muxsiniin oo waxa jira doonaya inay Ilaahay ajir kaga raadsadaan inay qof islaam ah caawiyaan dad Soomaaliyeed oo waxa jira inay rabaan in dhalinyarada Soomaaliyeed wadanka joogta meelshii ay u mari lahaayeen la ay ku caawin lahaayeen marka waxaan leeyahay qof kasta oo awood u leh ama wariyaha ahaado ama YouTuber ha ahaado ama qof kasta oo doonaya ma garanaysaa inuu public figure noqdo ahba waxaan leeyahay war waqtiga ay haysatid iyo time-ka ay haysatid iyo view-ga ay haysatid iyo magaca ay haysatid uga faa'iidee dhalinta Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa dhibaatada iyo problemska ay ku haystaan nololeed okay ugu dambeyntii nadaray maxaa u soo jeedin lahayd dadka Soomaaliyeed inkastoo hadda jawaabtaadii ugu dambeysay dardaaran fara badan oo ku jiray waxaa jira dad aad iyo aad u fara badan inta badan ama qurbaha jooga ama dalka jooga hadda anaga waxaan joognaa ka soo qaad magaalada Muqdisho dhibaatooyin fara badan waa ku aragnaa sidaas oo gobolada yani ayagana ka jiraan oo kale marka dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed Ilaahay wax siiyay maxaad kula dardaarmi lahayd ugu dambeyntii walaalkaago anu dadka Soomaaliyeed oo horta labaan u kala qaadaya dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah inay wax qabtaan waxa ka horeysa inay wax arkaan ma garatay dadku marka ay arkaan walaal sheeko qof ka taabanaysa uu ka jawaabaya ilaa xalay Ikraan kiiskeeda ilaa atinawba dadku ay wacayaan macnaha dadka Soomaaliyeed waa dad aad gob walaal waa dad raba inay magaranaysa Soomaali mid ahaato laakiin qaranjab baan nagu dhacay waynu kala baahnay waanu kala magaranaysa dhibaato ay nagu dhacday dawlad la'aan baa ay nagu dhacday problems xun baan la kulanay haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ilaa burburkii kadib dhashay kuwa inaga naga dambeeyana oo Ikraan oo kala ahna oo yararka saqiirada ana dibka aan arkayno Ikraan haysto oo kale ayaa ku foorara marka dadka muxsiniinta inay wax arkaan in anagu horta wixii keenna baa ka horeysa marka dadka muxsiniinta ah haddii barnaamij inta la keeno dhalinyaradaas lagu caawinayo ay caawiyaan Ilaahay waxaan leeyahay dadkaas rabbi ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo cid kastoo aad caawisaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee wariyaasha warbaahinta special waxaan leeyahay war saaxiibayaalow oo walaalayaalow aynu ka shaqeyno sidii dhalinyaradeena Soomaaliyeed aynu u caawin lahayn oo haddaadan lacag ku caawinayn oo waxbarasho ka bixin karin oo aadan xataa istiil maalin qaba u qaadi karin ku caawi codkaaga kaamiradaada iyo garashadaada ku caawi ma garatay walaal waxa jira hadda magaalada Muqdisho aad ku sugan tahay raagow barnaamijkan arrimaha bulshada aad ka shaqeysaa Ilaahay khayr ha ku siiyo waxa jira dad badan oo gabdho badan oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo jaamacada ka baxay oo aan shaqo haysan laakiin processkii ay shaqada u mari lahaayeen tacadiyo xafiisyadii niman baa wada jooga dhibaatay la kulmayaan mid walba markay tacadi la kulanto dhibaato la kulanto bay qalbi jab iyadoo intaas san hooyadeed wax soo bareysay oo laga yaabo inay wax ku bartay nolol aad u adag ay wax ku bartay
guriga u soo fariisanaysaa waxay guursanaysaa guur aysan gaarin oo aysan niyad u hayn ilma aysan niyad u hayn bay dhalaysaa say u xanaanaysaa dhow garan mayso dhibaato aad u badan baa walaal wadanka ka jirta waan kaaga mahadcelinayaa barnaamijkaagan wuxuu dhiirigelinayaa hablaha Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed sababtoo ah in focuska la saaro arrimaha bulshada waxay qayb ka qaadataa bal inay still dadkii soo noolaadaan oo dadkii dawlad la'aan baa ku dhacday dhalintii ay soo noolaadaan oo qalbiyan iyo moral ay u soo noolaadaan oo barnaamijkan ka qayb qaadanaya walaal adigana halkaa ka sii wad baan ku leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee codkayga dhageysanaysa waxaan leeyahay war isku duubnidiina iyo wadajirkeenu waa muhiim aad buu muhiim u yahay qof kastoo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo banaanka dalka uga maqan waxaan leeyahay dalkii waxaa jooga dhalinyaro dhibaataysan oo noloshu ay magaranaysaa aad ay gumaysay dhalinyarada Soomaaliyeed ee noloshu gumaysay waa inaad dib u soo milicsataan ma garatay dal walba dalkiisa iyo dhalinyaradiisa walaal dhisa ma garatay adinkana waxa idin leeyahay adinka Muqdisho waa meesha kaliya ee dhibaatada ugu daran dhalinyarada ku haysto walaal hadda waxa la ii sheegay maalin Wadraago in yaro dhalinyaro ah oo halkan iskaga dureysay waxyaabaha maanka dooriya oo dhagax la saaray aad baan u qaracnay magaalada dhexdeeda ku dhacday la igu yiri aad baan uga qaracmay macnaha waa dayaca ka jira wadanka walaal gudihiisa ma garatay dayac saa'ida ka jira afartan wasaaradood baa la inaga dul furanaya waxay qabanayaan lama yaqaano waxa lagu leeyahay wasaaradda haweenku maxay qabataa dhalinyarada gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwa daraagiska intay isticmaalaan jidadka ayagoo dhimanaya yaala maxay qabtaa walaal wasaaradda caafimaadka maxay qabataa wadanka daraagiska soo galay miisan xadidi karinin waay walaal miya waxan waa la cashuuraya ninka farmashiga keensada wasaaradda amnigu maxay qabataa walaal dhalinyarada aad bay u dhimanayaan aad bay u dayacan yihiin ma fahantay wasaarad walba magaca beena baa ku yaala laakiin waxba ma qabato waxba dalka uma qabataan waxa la aanaya waa dhalinyaro waxa dhimanaya dayaca u dhimanaya waa dhalinyaro waa gabdho waa wiilal daraagis baa la isku duraya wasaaradda caafimaadka waa joogta xagee ka soo galeen wadanka miyaan la oran karin war daraagiska wadanka waa ka mamnuuc qofka lagu arkana waa xarig miyaysa oran karin wasaaradda caafimaadka waay walaal wasaaradda amnigu miyaysa ka hortagi karin gabdhihii yararka ah jidadkay ku dhimanayaan ayagoo faleembada daraagiska ka laalaado dhibaato aad u daran baa ka jirta walaal wallaahi billaahi wadanka waxa ka jira waa loo rogi doonaa madaxdeena madaxda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war midba mid yoona noo bedelina dhalinyarada Soomaaliyeed badbaaday u baahan tahay hal badbaad ma garateen waa gartay marka adinkana ugu dambeyntii waxaan kaga tagayaa barnaamijkan inaad laba jibaartaan inaad la hadashaan qof kasta oo dhalinyaro ah oo la caadiga aad qaadaan si dhalinka Soomaaliyeed loo badbaadiyo meel kasta ay joogaan in barnaamijkan uu noqdo mid baahsan oo gobolada dhan ku baahsan oo dhalinyarada waxgalka gobolada jooga oo dhan ala wada hadashaan ma garatay si stiil xataa wax loo daba qabto si stiil xataa dadka doonaya inay wax bartaan xataa bal meel uu wax la isugu keeno ma garatay meel kasta qof dhalinyaro ah oo wax bartay oo caqli leh baa jooga laakiin wuxuu la hadlay meel wax ka bilaabo garan laaya intii kalena way nagu hoos dhimanaysaa ma garatay marka haweenka Soomaaliyeed banaanka jira ayagana fariinta u diray waxa weeyaan intaad meeshaan live-ka soo gashaan dadka dhalinyarada isku guubaabinaysaan warmadii way baabaado dhalintii way baabaaday hooyooyin ha ka qayb qaadanina dhibaatada dalka ee ka qayb qaatay sidii aad shalay markii dalku burburay aad u daba qabateen noo daba qabta maanta wadanka aad meel xun maraysaa dhalinyaradii ma fahantay ya barinteeda ugu dambaysa raaga waan kaaga tagay waxa weeyaan hal barnaamij kuma soo koobi karna xaaladda wadanka ka jira barinteeda ugu dambaysa waxaan u diray xukuumadda cusub ee hadda dalka ka hana qaaday waxaan leeyahay madaxweyne iyo golayaasha sharciga iyo golaha wasiirada kulligiin mas'uuliyadda aad qaadeen oo aad u dhaarateen dalka ilaahay haydin waafajiyo dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatada dalka ku haysata daraagiska muqaadaraadka balaayada dhan ay galayaan iyo xataa argagixisada ay galayaan dhibaato u keenaysa waxa u keenaya moral ma haystaan meel ay ku soo noqdaan ma haystaan maankii iyo maskaxdii baa soo yar laga xadaya dalkan aad u dhaarateen dhalinyarada Soomaaliyeed aad bay dhibaato iyo dihaal dalka ugu qabaan ilaahay ha idin tuso mas'uuliyadda aad qaadeen in aad noqotaan dad ka jawaaba oo kitaabkii ay mareen uusan qaban qiyaamahan aan la soo hortaagin ayoo kitaabkii ay lagu cadaabin ma garatay waa gartay walaal marka wax kale wallahi aan dhaha garan maayo adinkana waa idin mahad celinaya aad baa idinku mahad celinaya barnaamijkiina waxaan rajaynayaa inuu noqdo barnaamij ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhalinyarteedu ay iska dhex arkaan
ma garad aad iyo aad u mahadsan tahay nadari waa kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga quruxda badan leh iyo aqbalaada inaan warays kula yeelano aad naga aqbashay waa kaaga mahad celinaynaa aad baa mahadsantiin dhammaantiin waa idin salaamaya insha allah wada shaqayn wacan saaxiibayaal aad iyo aad u mahadsan tahay taasna waxay ahayd Nadar Garaase oo dhawaan kafaalaqaad waxbarasho u sameysay gabar yar oo dan yar ah oo baalashla ah oo Soomaaliyeed inta iyo kulanti daba muuqaalka meel fiican gaarsiiya xogsaan waxay ka warantaa arrimaha bulshada iyo in codka dadka codkooda aan meel gaari karin aan meel gaarsiino sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh